salaamu calaykum faadumo armaado dhammaantiin gabdhahana waa idin salaamayaa. Mar koowaad waxaa idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada dhammaantiin waa waaska duqbalow ahaa kablow faarax walaalkiis macowkii ka yaraa bashiir ballaa mataanaayn xasaguure saaxiibkiis qarasho dariskiis ku noolaa uraa unaa garsee kuusa haajaaba ka jaalagti macni shuuriya banaaweyn shantaaba qabaqorey reenabadi nool waa idin salaamaya dhammaantiin meel butaduuda kaga sugan tihiin cadaalada sheergareeya gaarsiiya beej walbeeto iyo meel kasta ku tuuri kartaa ku tuura aad iyad waxaad tiraahdaan mucjasadii facebooka ee duqbalow in the building waana tiraa duqbalow oo soo galay waa karaa aad iyo aad beejkan annaga iskale ka kale ee duqbalowna annaga iskale labadaba waa ku dagaal galaynaa maadaama waqti doorasho ee lagu jiro. Waxaa weeye maalmahan xaafad joog baan iska helo duqbalowe gaarigi yar ayaan ku xamaalinaya baa iga jabay inkastoo hadda ii hagaagi doono insha allah soo duceeya idin leeyahay wadadan dib ugu noqon doonaa hadduu ilaah yiraahdo labadan maalin saddexdan maalin xaafada lagu aragtaan aad iyo aad xaafad joogguna ilaah amarkii ma baran waxaa iigu dambeysay 2018kii waagaan caruurta guriga ku haystaa igu dambeysay 2020 ilaa 2021 bilowgiisii waa shaqeynayay. Marka aad iyo aad soo dhawaada idin leeyahay sheergareeya cadaalada ku tuura beej kaleto meel walba gaarsiiya idinkoo maadsan oo ka xishoonaynin oo duqbalowna idinka xishoonayo idinku dhahaya sheergaree cadaaladan ku tuur beej walba aad iyo aad arrin baan usoo galay inaan ka hadlo oo wiigii hadda lasoo dhaafay oo dhan aan ku celcelinay anoo duqbalow duqbalow social media iskaba soo galo cantarabaqisna facebook uma soo galo kama hadlo waxyaabahan xaafadaha iyo domestiga looga shakeeyo ee cantarabaqashkee la dhex boodayana kama hadlo waagi hore waa ka hadli jiray waa joojiyey inta badan hadda waxaan ka hadlo waxaa weeye waa siyaasadda soomaaliya waana sababtan cadow fara badan oo ila xintamo aan u yeeshay wallahi been maa sababtu waagi hore duqbalow ahaa xaafadaha iyo fanaaniinta iyo islaamaha lasoo furo iyo islaamaha la guursanayo odayaasha wax fureen odayaasha aan magaraysa wax furi dooro waxyaabaha xaafadaha markaan dhex taagnaa jiray lagama xanaaqi jirin waxaan ahaa duqbalow kablow faarax oday qosol badan oo dhib badan baan ahaa laakiin markaan dhinaca siyaasadda u go-ay siyaasadda dhinaceedii aan tanasul fara badan u sameeyey ee aan dowladnimadii taageeray ee wanaagiiyo ciidankii qaranka naga soomaaliyeed aan garab istaagay horta cadow badan baa yeeshay iyo enemy badan aad iyo aad laakiin dhib ma laha wanaaggaa guuleysanayo ficnaantaa guuleysanayso wariyaal iga qiimo badan oo dalka soomaaliya wanaaggiis inay soo gudbiyaan damcay oo la dilay oo dharaar cad maalin cad xabad lagu dhuftay baan garanayaa oo nafsada la dhaafiyay baan la socdaa kuwaas kama fiicini inaan ka xumahay moogaya aad iyo aad marka insha allah hadduu ilaah yiraahdo siyaasadda soomaaliya waxa meesha ay maanta marayso iyo xaaladda meesha ay maanta taagan tahay yaa kor istaageyna sheergare yar heenabe cadaalada 2300 ba maraysaan gaarsiiya 1000 waana ku xirtaan 1000 and above waana gaarsiisaan waana tiraahdaan mucjisadii facebooka halyeygii nabad iyo nolol ee magaranaysaa inugu feeraya haddaan nahay gabar iyo wiil nabad inoo lagu soo galo inaad tiraada meelahan waruureegin aniga hay daawan meel walbina ku turti woo tiraada magaranaysaa aad iyo aad ugaas ku dhalo waa kanaa sheer ugu qabatu wey dhegeysta marka labada wiigee lasoo dhaafay live baan ku jiray anoo duqbalow xaafad joog baan ahaa sababtan xaafad jooga u noqdayna waa idiin sheego gaariga taraag iyo wixii aan ku shaqaysanay iga hallaabay saasaan xaafad joog ahaa lifekana waan ku badnaa anoo magaalada dhex joogaan lifeka soo geliya xaafada dhex joogaana lifeka soo geliya waxaan idiin fasirayon idinku soo celcelinayay oo labadii wiigee lasoo dhaafay aan ka sheekeynay siyaasadda soomaaliya meesha ay maanta taagantaha iyo meesha ay marayso iyo meeshay ku dambeyn dood cadaaladaydii ugu dambeysay lifekay ugu dambeeyey anoo hotel dhex joogo yaa waxaan idinku iri insha allah haddii la yiraahdo 3 maalin 4 maalin baan maqnaan doona ama 2 maalin baan ka maqnaan doona cadaaladahan la duubo iyo lifekan labadaa maalin maqanaha waxaad arki doontaan axmed geedanaar ninkii geedaha naarayay axmed geedanaar markaan idin leeyahy waa ninka geedaha intuu soo gurto qurcyada iyo kheyraadkii dhulka geedka ilaahay noogu beeray ee dabeesha iyo dhaxanta inaga celinayay ee magaranaysaa xoolaha naga daaqayay intuu soo guro gubayay iyo ninkii la oranayay dani bacbac ee magaranaysaaye aan idiin sheegoon qisadiisa ka sheekeyn jiray muddo dheer oo idinku yiri ama 2 jir buu aqligiisa ku istaagay ama waa nin weynoo doqore oo magaranaysaaye xin iyo waagi nabdi nolol ka car loo doortay ninkaasi dhici kartaa idinku yiri
yaa waxay ku jiraan labada nin oo bahdilan dhageysta dalkaan Ahmed Geedanaar iyo Daniyoga oo bahdilan oo aad iyo aad u bahdil yaa waxay soo cagadhigan doonaan oo iimaan doonaan meesha la yiraahdo Muqdisho waxay hortagi doonaan ay hor fariisan doonaan nimankan beesha caalamka waliba beesh beel caalamka la meehe labada nin ee hadda ugu cadcad ee Soomaaliya garaysa arrimaha gudaha faraha kula jira waa ninka UN ta ay soo dirsato iyo safiirka Mareykanka ay u dirsatay representative Soomaaliya labada nin bay hor fariisan doonaan wayna imaan doonaan baan idinku iri magaalada Muqdisho soo cagadhigan doonaan hadalkii aan idinku iri in idinka tagay een anoo dublow idinka tagay waa dhacay maanta Ahmed Madobe wata Muqdisho joogo maanta waka dari jooga meesha la yiraahdo Muqdisho marka anigu marka waa kor istaagaya siday wax tahay iyo xaaladu siday tahay yaa anigu idin dhex gelinaya sidii movie yaa idin dhex istaajinaya iskaba soo galayo Ahmed Madobe oo reer kanaga anigu uma taageeraya dhageysho Soomaaliyo dhalinyarada social media soo gasho ee CBB da saxda CBB anaga dalka jecel ee ciidanka jecel calanka buluugga Soomaaliyeed aamisan manihiin CBB ee waxaan nahay muwaadiniin mutadawacnimo dalkooda calankooda ciidooda imgaraysaaye ciidankooda iyo garaysaaye Soomaalnimadooda inay weynaysiiyaan aamisan baanna dhalinyarada kale soo gasho ee magacan annaga nagu aflagaadayso ee sheegta haddana inay social media inooga badan yihiin waan u noqonaya Ahmed Madow ee sheegta social media inay nooga laadheereysan yihiin ee sheegta social media inay nooga sheer badan yihiin ee sheegta social media inay nooga view badan yihiin ee sheegta social media inay ayaga isu kala kiciyaan ee ma garanaysa aan aaminsanayn inay yihiin ayagu kuwa qabyaalada ka hadla ee aaminsan inaysan ayagu ahayn kuwa CBB da saxda yaa markay soo galaan baa mid wuxuu taageerayaa dari ku reer wuxuu leeyahay anigoo laan dheera oo dari reerkiisa ka dhashay waa dari waa libaax waanu ooyayaa ooyayay ilinba ka deysa magaraysa baasha sanka afka lagu xirtu ku soo xiraya dari baa ugu qorab kas qabyaalad iyo reer baa wado dhageysho mid baa soo galiyo wuxuu ku leeyahay annagoo reer kanaga wax xaqiina doonta xaqiina raadsada xaq baa inaga maqan abobobobobo reerka taa annagu ma taagnin xaqiiqdu waxay taaganta waxaa weeye dhalinyaradan lagu caayo ee lagu bursanayo CBB ee social media-yihii haddaba garaysa tayba ka caajisay markay arkeen guushoodi inay meel saro ay maraysa arkeen bisaga caajisay iyo garaysa kuwan social media dhex taagan habeen iyo maal ay dhex saxdo wallahi been ma way dhex saxdaan inta hadana waan afar maal shan maal amaqana ay wa dhaxsan war halka warku beesha barays iyo Ahmed Madobe iyo Dari kuwii sida qabiil ku taageeriya social media maanta isto daraadna waan ka hadlano duqbulo daraad maalinta ahayd in live ka ku jiray yaa ka hadlay beesha duqbulo ma kaga dilin waxaan ugu soo baxdilan buu iman doonaa kuwii noocaas ahaa maanta marka social media tuu ku leeyd Ahmed Geedanaar fiiri Ahmed Geedanaar bag bag ki geedaha naaray Ahmed Magarreysa ciidan buu watay ciidan baa ka soo dejiyay ala boorki bag ciidan buu soo socday wuu dhaafay wuu sii socday xalan u tagay wuxuu la kulmay gaalkii weynaa wuxuu la kulmay isweyna buu la kulmay wuxuu la kulmay James buu la kulmay wuxuu la fariistay bag qiyaaligaas dad ku jira wey waa CBB da saxda ee la sheegay dadka week hor baan sii sheegay dublo dhalinyarada nabadeen nololna week iyo bil ka hor baan ogeyn Ahmed Madobe bahdilan oo chikre oo bahdilan de chikre oo la ogeyay inuu chicken noqon doono la ogeyay inuu Muqdisho soo cagadhigan doono ama xalanaha tago ama ciidan wiilashan yar ee Soomaaliyeed garab hordaan ciidanka naga ee calanka Soomaaliya halka u saaray dhawaa lagu faaraya waa ciidan Soomaali weyn ee leedahay wey baqbaqbaqs aan meesho dalka madaxweynuhu leeyahay idinku iri heshiis baa la gaaray 17kii September 2020 heshiiskaas waxna laga dari maayo waxna lagu dari maayo sidii uu ahaa unbuu u socon cid wax ka dhibeyso iyo cid wax ku dareysa malahan idinku dhageysaalka intii marka taa marka CBB iyo qisadan siyaasadan meesha ay marayso labadaba waa isku garab wadayaan Allah u naxariistay madaxweynaha goreto oo aan Cali Mahdi oo geeriyooday oo geeri degdeg ku timidna waan u tacsiinaya waan ka hadlayaa geeridaas ay ku timid ummada Soomaaliyeedna meel bay joogto waa ugu tacsiinaynaa saddex maalin oo waxaan galeynaa baruur diiqe saddex maalin oo waxaan galeynaa calanka Soomaaliyeed hoos loo dhigo
oo madaxweynaha naga xafido la mudane maxay abdullahi farmaajo ku dhawaaqay aadeyna insha allah dulara waan ka hadlay laakiin arintan baan markii hore ku hormaray inkastoo madaxweynaha dib u dhiganayo oo ku yara daahi doona hadalkiisa insha allah dulara iyo wax qabadku dalkan u soo qabtay iyo wanaag Soomaali weyn ku dhaxleeyahay iyo magaraysay quruxda uu dalkan meesha uu kaga tagay yaanu magaraysay waan gali doona insha allah dulara intaba waa leeyahay وانا ممروح وانا مقرسة مرحوم ويا إنا لله وإنا لله راجعون بان لي مدحوينة علي مهدي محمد فبل كيسير ركيسة سمري إيمان الله هاي نقصيان لي وانا قيسر وانكال دون إن شاء الله نمكا مركا سي بي بي دا ينمكا أحمد مدوبية قروب كري ورطا هورطا وحي موذان إن مقرسة هورطا إي سوشل ميديا كو قوليستن كوميشا قوليستن أحمد مذوبية جروب كيسو يا مامل كيسة إن مالنا ويتو نك داري اللي يا مامل كيسة يعني نك اللي يدا أحمد مذوب مامل كوضة يعني مالنا ويتو رجيس سنة وزير كترسن وسوشيال ميديا كجرا وزير ده وكله محان كوحكة قبرني ماشوا لي له بيها وحكة قبرني ماشوا أورالها وحان وحكة قبرني ودوين كوحكة قبرن ماشوا أورالها أمن كوحكة قبرن يا أحمد مذوب وزير كيسة كترسن يا بدلن داري وزير كوضة كترسن يا وحلي وحان در قلني بيج كفيسبوك ay wasaaradda budland la yiraahdo wuxuu ku leeyahay page-ka facebook ahmed madobe lagu amaano yaan dardargelin gulbi ka dhigana marka howlahaas ay wataa laakiin redowna soo dhawaa share garayaad iyo walu raaxaysanaya siday taara wax loo sheegay dhageysto xaqiiqda meeshii ku dambeeyayna dublo weydi kor istaa jiray marka dad noocaas ayan horta nabad ii nololay gabdhahanaga iyo wiilashanada iyo hooyooyinkanaga aabayaashan la dagaalamayna idinku marka waxaan idinka rabaa duqbirow iyo in walba oo wanaaga Soomaalnimada ka hadasho oo dareenka Soomaalnimada uu ku dambeeyo ee social media soo gasho yaa la idin nacsiinin yaa la idin ku dirin share gareeya share ku qabta already kun bad maraysan waa awoodiina u muujiyo oo tus magaraysa wasiiradan ku faanaya inay dirdirgeliyeen page ay wasaaradda Axmed Madobe lahayd dirdirgeliyay wasiiradan ku faanaya beejay lahayd wasaaradda budland ee heeder dargli waa laga guuleysanay waxa guuleysanay waxa weeye beej facebook ma aha waxa guuleysanay ciidanka naga harmacad ba guuleysanay beej facebook iyo twitter guuleysan maaye ciidankayga booliska Soomaaliyeed ba guuleysanay beej iyo twitter iyo club house buu guuleysan maaye waxa guuleysanayo institutionka Soomaaliyeed ba guuleysanay waxa guuleysan doono wiilashanada yaryarka ee maanta saqiirada saddex jir afar jirka ah ee iskuulka loo dhisayo ee iskuulka maanta loo oodayay nabadgelyada loo raadinayo kuwaasaa guuleysan doono dalka naga dhaxli doono waana ubaxa loo carbiray dhageysto waana xaqiiqda dhabtay dadka marka noocaas qiyaaliga ku jiro iyo nolol maalmeedka beenta horaan uga soo sheekeyo Axmed Madobe iyo Dani waa dadka ku daba feesha weey aad iyo aad waa nimanka aaminsan in ciidankoodii xoogga dalka Soomaaliyeed oo Soomaali weyn matelayay in intay ka dhuntaan teendha yar oo ciidanka naga korka ilaaliyaan oo niman gaala ah meel ay biir iyo khamri tii ku cabaan magaraysa loo ooday oo UN intay u ooday oo waliba ninka ku qasbay waan galayay dhageysta xalanahan uu Axmed Madobe ku ordayo iyo xalana uu ku ordayo ninkii la yiraahdo Dani ee maanta caawi dhex joogan way ka soo bixi doonaan madaxweynaha dalka yaa lagu qasbi doonaa inay hortagaan yaa dhisay ma taqaanan meeshan taariikhda idinku lama socotaan madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ninkan garanaynin hadda koor wuxuu soo noqday ra'iisul wasaaraha dalka Soomaali farmaajo wuxuu libinta ku qaatay ee uu ku noqday popular ee uu ku noqday wadariga Soomaali ay barato uu ku noqday waxay UN tan maanta degan xalana oo million billion dollar ka magaca Soomaalinimo ku cunto oo degreed meesha la yiraahdo Nairobi dhaqaalaha lagu curi jiray buu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ra'iisul wasaare ah makrafoonka intuu qaatay buu u qabtay muddo 90 days ah saddex bilood wey waa 90 days in UN ay ku soo gasho dalka Soomaaliya gudihiisa cid walba oo magaca Soomaaliyeed feel ku furatay oo ku shaqeynayso farmaajo amray dhageysu Axmed Madobe iyo ka maanta teendhada xalana uu ka taagay dul fadhiyo dhageysu farmaajo amar ku bixiyay waagu ra'iisul wasaaraha 2010 in UN ay ka soo gurto meesha la yiraahdo Nairobi oo ay soo dagto meesha la yiraahdo Muqdisho xalana sidaas ay meesha ku timid
UNT oo baqayso oo magaraysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM korka ilaalinaysa iyo horta xalana dagan UN kalena ma aha waan yaro magaraysa ay loogiyo waxa ugu qiimaha badan waa ka yare ay hadda naceen Mareykanka ku soo dirsay Japaniiska iyo Moote oo Ameerikaanka American citizen sida kale taa iniga la yiraahdo magaraysa ay safiirka asina isla James liiraahdo isla Mareykanka u dhashay magaraysa xaglo labadan nin horta ugu baawurweyn ama arrimaha Soomaaliya sidaan hor uga hadlay halka baasho markay taagto halka marayso horaan u sheeg haddana waan ku celinaya xog yarood idinku ogeyna waan idinka daba geynayaa dhageysha Axmed Madobe iyo Dani teendada yar ay maanta galeen ay ku hoos jiraan meesha xalana la yiraahdo way ka soo baxayaan ninkii ahaa Suudana waa la kulmeen dhigi ahaana baal kale tamgareysa ay Jamesna waa la kulmeen iyo Mamoto labadaba waa la kulmeen waa la wada hadlay Axmed Madobe waxa loo sheegay in hawshu ay sideedii tahay inay waxbana iska bedelin in xaalane aan loo ogoleyn in wafuud farabadan iyo dad farabadan oo aan nidaamsanayn oo UN ay soo authorize gareen in meeshan ayse soo gelin waa loo sheegay waxa loo sheegay inay madaxweynahooda uu yahay farmaajo waxa loo sheegay in madaxweynaha ay hor fariistaan tabashada ayaga ay qabaan ay kala hadlaan amiirka ummada Soomaaliyeed intay hor fariistaan ay kala hadlaan taasa loo sheegay oo waa laga soo baxay teendadan ay galeen ay ku dhuunteen waa loo fasaxay dawladda u fasaxday gala ku tiri way galeen waxay ayagu raadinayeen iyo waxay ayagu rabeen whatever ay tahay gala lagu yiri way soo galeen ninkii gaalka ahaan intaas u sheegay wuxuu ku yiri anigu waxaan kolba idiin wareegayeen kolba meel u tagay waxa ahayd dalkan Soomaali inay doorasho ka dhacdo deen baa la yeeshtay wuu yiri ninkii ahaa iswaran yama motor wuxuu yiri aniguna barashar bay saaran hawshu waa bariga dhexe waa inay dalkan doorasho ka dhacdo I don't care wixii doorasho qabanayo iyo qaabkay u dhacayso iyo sida u dhacayso waxba igaba gelin buu yiri ama meelaha jijifta tanadan hoose ama ciidankiin iska wata Soomaali weyna doorasho ka dhacdaa baa lagu yiri xadalkaygaad u dhigayso weyna ka dhacaysaa dalka Soomaaliya doorasho ka dhacayso tanadan waa ka soo baxayaan marka caruurtan qalbigooda uu hooseeyo ee calooshooda la ciyaarka ah ee qabyaaladii reerka aaminsan horey baan idinka dignoon idinku sheegnay haddana waan idin sheegana dhageysto Madobe oo jikana waa yimid Muqdisho Dani 12 jirka maskaxdiisa ku istaagtay oo jikana waa yimid Muqdisho gaaladii ay ka doorteen walaalkood gaaladii ay ka doorteen ciidankoodii xoogga dalka Soomaaliyeed gaaladii ay ka doorteen Soomaali weyn wanaageeda gaaladii ay ka doorteen masaliixda ummada Soomaaliyeed waa hortagay waa loo fasaxay waa loo fasaxay waa hortageen waa hor fariisteen intaas aan ka subaxdo loo sheegay 17 September 2020 warqadii la saxay heshiiskii la galay sidiisi inuu u furo waana loo sheegay waxa loo sheegay meeshan xalana la yiraahdo adeer macaana waxa la yiri waa xaaladeedu waa bariga dhexe UN baa degan shaqaalaheeda waxaa degan baa la yiri waliba shaqaala hooseedkeeda yaa degan ninkii ugu sareeyana waa aniga safaaradahan magaraysaa nagula dhuuqana waxaa weeye contractiga nagu darsaan meesha meelaha teendhadaga karna iyo meel magaraysaa amnigeeda guud si weyn magaraysaa loo sameyn kara ma aha meeshan waxaa la yidhi wax yaroo brotocol ba ka jiro waxaa la yidhi dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la dhahay magaraysaa waxyaabo badan baa loo soo bandhigo loo sheego lagu yiri amnigeeday sugtay ciyaarihii goboladay amnigeeda sugtay idinkoo yimid ba amnigiini la sugay magaraysaa idinkoo yimid oo dalka Soomaaliya isla u yimid ba amniga la sugay madaxdii maamulka madaxdii hore ee madaxweynaha dalka Soomaaliya oo ugu horeeya Xafiidullah Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madax badan oo dalkan mas'uuliyiin ka soo qabato madaxweynaha noqday hoteelada Elbor hektiisa ku shiribay la yiri dalka intiisa waxaa la yiri fara badan wax maanta cabsi ah oo qabno oo magaraysaa xalana iyo riski u gelinno oo magaraysaa baashu ma aha lagu yiri magartay filo Soomaaliya iyo Maka Al Mukarram iyo eriyadu dhawaan nabad baawurtii naqaad haddaad qaadanina helicopter aan idinku qaadna Amazon oo filo Soomaaliya si aad ugu gelin rag halkaas horta baashu baris ayuu bahdilina waa yimaadeen iqra arintan oo qira oo waxaa tiri weeska dubra waha wiig buu sii sheegay oo nagala hadlay ayagoo bahdilan oo bahdilan oo jikana yee yimaadeen Muqdisho marka caruurta CBB ay waan iska wareejinayaa reenadnalo ha qaadanina masaakiinnimada ay disho waana aggressive noqono way hadda aggressive waana noqonaa waana sheegtaan nin walba oo madaxweynaha anaga iyo dowladanada iyo ciidanka anaga xumeyntiisa sheegay asagana waa inaa intiisa sheegtid midba madaxweynaha la caaya ra'iisul wasaarihii dalkayga la caaya sax ku soc waa run waa lacayn waa la hooridii qosolku waa hiilo weyn
annaga waxaan ka hadalnay ana ugu dhib badan oo doblo qoraalada iyo social media la xisaabtamay rag inkastoo hadda yara gaabi ma salaad oo xiliban Soomaaliyeed ah oo kufsaday ilmo yar oo 20 jir kufsu manni kara kulli uu gursaday wasaga leeyo jail minister ah waa jail minister 12 years old gal ilmo yar oo 20 jir ya xiliban Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed masiirkeeda ka hadlay iyo intu dad garaysa meel ku keenay la garay iyo ilmo yar oo 20 jir wa taariikh Soomaaliya hadda ugub ku ahwe ma dhicin iyo gursaday oo haas ka dhiganaya adduyadii markay ogaatay ilaa wal isbaaray anigu sheekoo ogaadan oo dublo door Mareykan buusa u wadiistay safaaradda garaysa Mareykanka wuxuu wadiistay visa kay ku taalo visa wadiistay baaritaan baa lagu sameeyay dad asaga garaysa xaaladda bariga dhaxwe waa chaal minister baa dawladda Ingiriiska dawladda Mareykanka wadamada Yurubiyaanka oo dhan ninka la yiraahdo Maasarad waxa u diwaan gashan inuu yahay chaal minister ilmo yar oo 20 jir inuu xog guri inta ku geysto u galmooday ba u qor oo wallahi waa loo diiday Mareykan buu weydiistay caafimaadka uu rabeen uu yimaado Ingiriisku rabeen uu caafimaad u yimaado labadaba waa loo diiday in la siiyo visa la siiyo sababta loogu diiday Maasarad in la siiyo visa waa ilmo yar oo 20 jir waa child minister way ka wad nuwin baata abaata ilmo dhash gabadha lagu gursado 20 iyo 19 jir waxa lagu gursado ninka aniga ma sheegina website-ada iyo magaraysa safaaradaha Mareykanka ku qoray iyo sharciyada laga doodayo Soomaaliya dhaqaalaha badan loogu bixin leeyo carruurta abuse ka daaya oo baarlamaanka Soomaaliya loo qaban qabinayo leey war ka daaya oo ilmaha yarka soo saara da ilmaha lagu gabadha lagu gursado sharcigu Mareykanka Soomaaliya soo saara ana u kan beegareeni right now oo la dhaho war gabadha 15 haday gaarto ama 18 haday gaarto waa la gursan kara gabar bin qort laakiin ilmaha yar oo 20 jir oo magaraysa ay aan naas u soo bixin waxba ahayn kaalay ma hadon kontod iyo 3 jir baata ilmaha yarka wada abuse gareys garaysa waa ilmo yar oo saqiire yada abuse gareysa dad ba difaacayo kuwi kale wuxuu kula duqbal waa kaan seer uga hadlin safaaradda Mareykanka ba ku soo qortay Somali MP oo jail minister oo waliba xil hayo oo dawladda Soomaaliya ka dooday oo madaxweynaha wax ka sheegay oo isla qoman wallahi bin waa jail minister jail abuse way Ingiriiska ku qortay oo laga faaloonay faalooyin badan ku qortay waxay ku qortay safaaradda Mareykanka qortay meel ku qortay lagu faaloonay Soomaalidu markii hore horjoog laba joojinay waa inaad soo badhigtaa waxyaabaha noocaas oo kale ee dhaliisa ah ee lagu arko magaraysa siyaasiga Soomaaliyeed sida mahadbaac inuu kufuray kufsaday ilmo yar oo 20 jir inuu kufsaday uu fuulay uu yiri markii hadana dawladda waan guursaday waa in la soo badhigaa weeye waa la sheegayaa wallahi beenno algaas ka tagaya maad waa jail abuse weeye waa sababta wallahi wasiir dawladu ahaa wax markaad research ku sameeyso daba gashid su'aalaha waxba iska helmaata oo daba gashid wax badan ba ku soo baxay nigan dawladda Mareykanka way u diiday baashim garaysa visa way u diiday dawladda Ingiriiska iyo Yurubiyaanka wadamo badan way loo diiday xataa Turkiga haday siiyaan oo meelaha Turkiga yimaad waa ku jira Turkiga waxa weey waa caalidii Soomaariga dhex markuu dheeraan ma asagana halkaas ka tagay waan u soo noqon siyaasadan waxaan rabaa in ummada Soomaaliyeed iyo Soomaali weyn aan uga tacsiiyo waan dhaho magaraysa Ilaahay ha u naxariisto madaxweynaheena horeeto ee dalka Soomaaliya mudane caalimaha anigu siyaasad waan isku qabannaa oo duqbulow waagu noolaana oo ninka magaraysa uu noolaa adduyadan uu joogay dad badan bay wala yaabay waan ku tufay siyaasad ahaan baan magaraysa u dhaliilay haddana Facebook-geegan duqbulow kan ma ka duqbulow yaan ku soo qoran ku jira adeerkay ha caafiyo magaraysa umad badan baa arkaysay dad badan baa qalad iyo si qaab dar u qaatay maaha siyaasadda waa siyaasadeedii markii la isdhaliilay waa la isdhaliilayaa hadday baahsha kula fogaatana qofka muslimka intuu nool yahay waa inaad weydiisataa cafis oo tiraada walaalow ii cafi calimaad anigu siyaasaddii waagii siyaasaddii howlaan ka hadlay yaan magaraysa siyaasadeedii la galay Facebook baan ku soo qoray sababtoo waxaan ogaa inaan aniga asaga midka horumaraya maan ogeyn haddii aan ka horumarana inuu cafiskayga ogeeyo haddii aan horumarana inaan anigu aan cafis u diisto madaxweynaha gore Cali Mahdi Maxamed anigu cafis baan weydiistay intuu dhimanin qoraal baan Facebook ku soo qoray adeerka Cali ha cafiyo cafis baan weydiisay laakiin inta caruurta ah ee aqli saaxiibka aan aqli saaxiibku aan ahayn ee aqligoodu yaa yooga yahay waxay la duqbulow macaan baa maxay cafis ku weydiisay war qofka bilaadanka siyaasadda isku qaba kartaan cafisna weydiisi kartaa inshaalla kan ma hadkan hadda haduu ka toobad keenana san cafis weydiisanina inshaalla marka madaxweynihii Soomaaliya ee afraad ee dalkanaga Allah u naxariisto waa dhintay waa naga hooseeya Cali Mahdi
siyaasadiisi iyo magaraysa hooshiisi waxa weeye maanta waa marxuum nagoosheeyo wuxuuna ahaa madaxweynaha naga dalka Soomaaliya hadda iyo wixii ka bilaawdo waa in darajadiisa iyo weynayntiisa iyo qofku ahaan jiray iyo wanaag u lahaa adduunyada waa u soo bandhignaa Umar Khaati Furnaawi wixii xumaana iyo wixii kale Ilaah kula xisaabtamay Cali Mahdi madaxweynayga horeeyay dalka Soomaaliya waa ninka maanta bilicda Muqdisho dib u soo celiyay weey waa marka xaqiiqda iyo realityga dhabta laga hadlay sida asaga laga xaqiijiyay markii idaacadaha laga wareystay in dhaqaale uu ku darsaday shirkadda Hormuud oo u aruurtay oo u bildhay magaraysa u badatay in uu dib ugu soo celiyay dalkii Soomaaliya uusan noqonin siyaasiyiinta Soomaaliyeed uusan la mid noqonin ganacsatada Soomaaliyeed ee wadamada dariska ahantidooda gelisay lama uusan mid noqon madaxweyne Cali Mahdi dhaqaalihiisi wuxuu dib u geliyay dalka naga Soomaaliyeed Cali Mahdi Muqdisho wuxuu ka dhisay bilinka ugu quruxda badan bilinka ugu dheer oo lagu xasuusan doono oo magaraysaaye niyad iyo qalbiba lagu soo dhaweyn doono laguna garan doono Muqdisho ayuu ka dhisiwaan emotion banaay aad baan uga naxay geeridaas way taabatay waxa la yiri qof aadan garan iyo geeljiray magaraysaa geerida ku wanaagsan tahay qof aad taqaanid oo garaysid oo maalin walbeeto idaacaddaas iyo TV-ga aad ka daawanaysid oo warkii sugeysay oo geeridiisa lagu sheegay waa naxdin wey aad baan uga naxay adeerkay waxaan leeyahay carruurtiisa iyo faamilkiisa iyo dadkiisa iyo intuu sii dhalay iyo intuu awow u yahayba waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ay naga siiyo waan wada dhimanaynaa qof walba dhimanayo Cali Mahdina wuxuu ahaa madaxweynihii dalka Soomaaliya ahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah waxa uu qaatay go'aan aad iyo aad geesinimo leh go'aan aad iyo aad u qurux badan buu qaatay wuxuu ku dhawaaqay saddex maalin oo calanka Soomaaliya hoos loo dhigo saddex maalin oo baroorduuq oo la xuso madaxweynaha naga dalka Soomaaliya waxaan leeyahay adeer Cali Allah uu naxariisto Ilaahay jannada ha geeyo qof walba oo wax ka tabeenay inuu iska cafiyo oo yiraahdo mareysa uu cafis weydiisto Alla cafis weydiisto yaan ummada Soomaaliyeed uga baraya wixii siyaasada waa siyaasad waa goori way tagto qofka mar Allaale markii ay nafta ka baxdo waxa weeye maasha Allah waa walaalka waa marxuum ka hoose Ilaahay baa la xisaabtamay adeer Cali Mahdi xaaskiisana way xanuunsan tahay waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiso Ilaahay ha caafiyo waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad degdeg ah u keeno Ilaahay baan u bariyaa insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo guriga magaraysa bilinka oo adeer ka dhinteen waxaan aniga ku talin lahaa oo aan oran lahaa haddii taladeeda la qaadanayo caruurta agoonta uu ka tagay iyo magaraysa marwada uu ka tagay inay dowladda iyo Soomaali weyn ay garab istaagto oo guriga adeer Cali haduu qabyo yahay qabyada uga tagay lagu garab istaago lala dhiso la tuso magaraysa inuu madaxweynaha naga ahaa caruurta oo agoonnimada uga tagay magaraysa la dareensiyo aabood inuu ahaa madaxweynaha dalka Soomaaliya oo wareega Soomaalinta isu horseedo la isu qalab wareegsanaado la istuso magaraysa fiicnaanta yaan anigu soo dhaweynaya insha Allah dilara dowladda Soomaaliya waxaan leenahay iyo dowladda imaan doontaba waxaan leenahay in magaraysa indha fiican indha qurux badan caruurta uu ka tagay iyo caruurta ugu ee madaxweyne Cali Mahdi uu ka tagay in indha fiican oo qurux badan lagu eego taas aan leeyahay adeerkayna markuu noolaa anigu siyaasad waa isku haynay waan ka hadli jiray waan dhaliili jiray markuu noolaana cafis baan weydiisoo bejkay ku qorantay adeer Cali geeridiisa halkaas kaga tagaya waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto Ilaahay jannada ha geeyo aabahe kaleetu ahaa awow kaleetu ahaa adiguna qalbiga saas kaleetu uga ducee qof walba muslim oo dhintana saas kale u dee waxaan kale asagana aan u tacsiyeerayaa oo halkaa uga duceynayaa taliye horeeta ciidanka booliska Soomaaliyeed oo asagana ku geeriyooda magaalada Muqdisho waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto Ilaahay samir iyo iimaan Allah ay naga siiyaa leeyahay ummada Soomaaliyeed ee Muqdisho degan ee u dhimanaysa xanuunka coronaviruska ayagana dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto Ilaahay magaraysaaye jannadii ha geeyo Ilaahay dambigooda ha dhaafaan taaganahay insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo reer Muqdisho iyo reer Soomaali xanuunka coronaviruska faraba anbu idinku hayaa idinku ma ogideen laba socotaan laakiin xabad xabad buu idiin siibaya hal hal buu idiin dilaya laba laba idiin dilaya dadkii Soomaali labeenta u ahaa ee Soomaali ma garanaysa indhaha u ahaa coronavirus ba Muqdisho kullay Allah ha u naxariisto hooyo dhaqruumo Allah ha u naxariisto Sheikh Nuur Baaruud Allah ha u naxariisto you name it how many people oo Soomaaliya oo labeentii Soomaaliyeed ah yuu corona ku dilay meesha Muqdisho liira waa farabaday reer Muqdisho gacmaha dhaqda reer Muqdisho afka xirta reer Muqdisho serious u qaata xanuunka la yiraahdo COVID-19 Mareykanka adduunyada ugu awood badan buu in half a million people uu ku dilay shaqooyin iyo iskuul meel walba waa laga joojiyay guriyo joog baa iska noqonay
ورفض لنا في حرتة جعمها نقضة كلفوجا هذا حلفذها التجينة ملال سوي ماذا التجينة عادية إن هل قصدك كي تجي تعسدي وعيقل أنت وقدم بين قطب قدم بين كي تجي كي حلي وسياسة الصومالي الصومالي محمد دقيس ضل كان أنت ومذحوينك إمانة واحد مذحوينك أهانة يو مذحوين مع عبد الله فرماجو ضل كصومالي واحد كده عيسى دورسه بوق إيو قيل إيو عروسيس العيارية عيدا بان وطيئي ديارة كسو الدقي احمد مذوبة اللي يري هذا قيدها العنائي كيان سردون كيسا صدر صدي تحاسي صومالي كما شقيريس صومالي وحا كشقيريس وحاوي هشيسكي تطبيع طبانكي سبتمبر لقاري اسي دي سلوفليو احمد مذوبي يداني وحمانا كوداري مايان وحنا كداري مايان لكن مدحوينا هو هور امانا يان وحنا كلاها اللي دونان قدقي سقوطاقي ميش اللي راد بيدنبو ميش بيدنبو اللي راد سقوطاقي ee magaray saay ee isla gurfay qaabka ay doorashadu dhacayshi hor dhici halka heshiiska soo baxay yaa la dhiraan dhirin hor loo wadi laga wada hadli gudigii la isku heystay ee magaray saay gudigii doorashooyinka ee la isku heystay baa la gadgadin waxa weey axmed madoob aan la weydiin waxa uu ka bedelay iyo waxa uu ku soo kordhiyay magaray saay dari baa la weydiin waxa uu ka bedelay iyo waxa uu ku soo daray baa la weydiin hor baa loo socon doorasho dalkan ka dhici markaa doorashada waxay ka dhacaysaa Muqdisho meel kale kama dhacayso waxa kale ee dalka ka dhacayo dhan waa selection beel walba xilibaankeeda iyada soo xulanayso cidna u soo xulumayso haday tahay waqooyi iyo haday tahay koonfur iyo haday tahay magaraysa gobolada dhexe iyo haday tahay baaya bakool xilibaan walba jifadi iska lehed ba soo dirsan soo xulan dawladda iyo gudiga doorashooyinkana way tafatirayaan kaliye simbol Muqdisho laakiin Muqdisho markay yibaadaan baarlamaanka loo dhaariyo ragaas meesha isugu yimiday 300 iyo 220 ka ah ayaa fariisan ragaas waxay kala dooran doonaan madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo musharax aan hadda anigu idin sheegay iyo nimankan musharaxiinta sheegtay koodi lacag haysto iyo koodi isku filan ee kalsooni isku qabo ee barta yimaado yaa loo codeen codka loogu rudi kan kii soo baxana dalka madaxweyne karo inta ka horay shuma axmedow intaas warqad buu soo saaray deeni intaas warqad buu soo saaray intaas ila meereysa ay wadeen maanta Soomaali weyn waxay arkaysaa inay yihiin rag badalan ragii waxa maanta Soomaali weyn ay arkaysaa in walaalkood oo madaxweynahoodi ah oo amirka umada Soomaaliyeeda oo beesha caalamka aqoonsan tahay oo beesha caalamki xishmeeyso ixtiraamiso oo dawladda Ingiriiska safiirra u soo dirsanayso oo dawladda Ingiriiska ogtahay inuu farmaajo madaxweyne ka yahay dalka oo la socod walaalkood inay yasaan or ordan safir yar oo farmaajo boosaska ugu fiiji ragal iswaran hada booska uu ku fadhiyo nin ingiriis ah ku fadhi jiray farmaajo ka fiijo kiri ka dayaray dalkana iska leeyo dad uu farmaajo ka awood badan yahay ka sharaf badan yahay ka qiimo badan yahay iyo qiimo uu yeelayaan dalkii waxay ka dhigayaan axmed madoobe iyo dani inuu maxamiyad ku jiro in safir ay US soo dirsatay iyo safir dal kale uu soo dirsaday oo aan shaqo iyo shaqul ku lahayn arrimaha gudaha dalka Soomaaliya inay weynaysiiyaan laakiin danta ku jirtay masaliixdu haday ayagu dan u arkeen nimankan in la yiraahdo orda u taga dagaysta soo fariis oo la fariisto oo magaraysaa soo indhay ku qanca waxaad ku qancay laakiin ma ogo وبهدلات أيجو أي به إسبهدليان ما أقول لكن الله بصعد إن سومالي وين أنت أقلق أصعبك أقويك أكدمك إن أي أركا يان رجم إن أي هي رج بهدلان أي والله بصعد لكن أيجو وحي أركا وحوي لبدأ أسكري إيه ده بصعد يا كاميرمان كصور كقاضي يا ديارة ده إيه راعيان يا ده كقبيل ك dad badal la bashaakistan dadka qabiilka ay kala shakiistan oo garaysa qabyaaladu garaysa ay ku shubeen qabyaalada ka dhaadhiciyeen kaliye la hadlayaan lama hadlayaan aqal u saaxiibka akadeemiga ah ee wax bartay duyadan fahsan safiir qiimaha uu leeyahay iyo dawlad iyo dal united qiimaha ay leeyahay dadka fahsan lama hadlayaan daniya amadow waxay la hadlaan kuwa qabyaalada aaminsan ee la tusaya sawirka axmed madoob oo wiilal soomaaliyeed oo koofguud ee garab socdaan masuul walba duyadan ku nool ciidanka qaranka ilaaliya iyo ciidanka state-ka oo ciidanka siniga ilaaliya wax lagu faana ma waxa lagu faana waa weey in dayax adduunka u dirsato cirka garasa dayax gacmeed cirka dayax gacmeed inaa u dirsato taasi adduunka ku faarta oo sharaf in dalkooda united noqdo oo power maskax iyo aqliyan oo dalka ku soo kordhiyay ku faanta adduunka marka jaahiliintan anigu la yaabi maayo xaqiiqdu miday tagayso waxa weey kadib in maayo aanu duqbalo in intay ka soo baxaan xalane banaanka soo istaagaan
oo weliba soomaalida soo dhaxlay waa soomaali gaala ma raggan cadaanna maaha mid midoobiya dani waa laba nin magaraysa ay soomaali ah magaraysa ay soo baawura soo qaataan in madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iga qor halkan madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ee gurigiisa ugu yimaadaan uu martisoor u sameeyo oo ila fariistaan oo weliba lagu doorashada exibta gareen ee weliba dib ugu noqdaan meesha layidhaah kismaayo iyo magaraysa garaba dib ugu noqdaan oy weliba ka qabtaan doorashadii dalka Soomaaliya dhinaceeda baarlamaanka ay kasoo qabtaan maamulada kasoo qabtaan meelaha ay hadda ka doodayaanna ay gacmaha kala baxaan taana waa xaqiiq dhabe ee aada iyo aada baan ummadda Soomaaliya reenabadeena u salaamayaa dhammaantii meel buta joogtiin thank you idin leeyahay aada baan idinku mahadcelinayaa sida cajalada u sheergaraysheen sidaad meelo fog u gaarsiisee mar walba ogaada mar walba runta iyo xaqiiqda guulaysanayso siday mar walba aan u guuleysanayno unbaan insha allah haduu ilaah yiraa intaan xaqa ku taaganahay ee runta aan sheegayna waan guuleysanayna cidna naga guuleysan mayso waxba tari mayso anigu aad axmedoobi iyo dan isku reer baanna dad badan bay daawanayn waxba ii tari mayso qiyaali beene sidaan hadda uga hadlay ee dhalanteeda inaan intaan soo galo oo axmed madoobe reer cabdilaah maxamed suweer baa islanahay waa guuleysanay afar asgari baa daba socoto bababab gaalkii wuxuu la kulmay safiirkii buu la kulmay suwadhan wax did not make sense wax macna ay soo kordhayso male axmed madoobe hadduu xaqa ku taagay waad erkay waa la taageeraya xaqaan lagu taageeray laakiin axmed madoobe intuu dowladnimada iyo calanka soomaaliyeed asagoo kenyaan dhageysanayo ama ajnabi waddan kale dhageysanaya siyaasadiisa fulinayo uu aniga siyaasadaydii uu liidayo uu hoos wado waa laga hor imaanaya midna ugu soomaali haddaad farmaajadiida ama xasan sheekh maxamuudid soomaaliya always muwaadin soomaaliyeedba madaxweyne ka noqonay always nabad bay noqotay dalka soomaali nabad bay noqotay always madaxweyne soomaali ah ayaa ka noqonaya oo qabiil ka soo jeedo xasan bashaley madaxweyne ka ahaa beel hebel buu ka soo jeeda farmaaja madaxweyne beel hebel buu ka soo jeeda aad iyo aad baa idin salaamaya waa isku duqbilowaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh